وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو قولوا عني عادو كوابتو نولو الوناكسن ايو برواقو نبت لقو وزاقو اكوارو انو حنبليينينا دمان ارضيدي ka qalin jibtay dugsiyada sare ee gobolka gaar ahaan ee gobolka Togdheer waxaan ugu bishaareynaa ardayda maanta gobolka joogta inaan u diyaarinay waxbarasho quality leh iyadoo aan u diyaarinay khubaro ka caawin doonta talo siin doonta fakalada ay qaadan doonaan iyo meelaha ay ku haboon yihiin iyadoo aad arkaysaan sawirka idin muuqda hadda serviceyadii iyo shaqadii aanu qabannay ardaydii hore iyo kuwa hadda ku jira aanu qabanno iyadoo aanu diyaarinay laabka idin muuqda ee telecommunication engineering ka mid yahay civil ka mid yahay laabkii uu ka mid yahay mataqaana caafimaadka uu ka mid yahay mataqaana laabkii kale electronica iyo kuwa electricity-ga dhammaan wixii laab jaamacad u baahnayd oo maanta aanu halkan ugu diyaarinay saa daraaddeed waxaan idinku mataqaana rajaynayaa inaad ka soo qaybgeli doontaan barnaamijkan oo aad nagu soo booqan doontaan xafiisadeeda annagoo kaliya laab idinku soo dhaweyn doona talooyin badanna idin sii doona Thank you.
magacaygu waa Harun Cabdullaahi Maxamed, waana Head of Department of Civil Engineering
kulliyadan civil engineering-ka waxaa la aasaasay 2012-kii ama 2012-kii waxaana ka baxay saddexda batch ee ka baxay waxay ka shaqeeyaan gobolka iyo waddanka oo dhan for example waxay ka shaqeeyaan waddan Ciirgaabo qayb ka shaqeysa qayb kale waxay u shaqeeyaan dawladda hoose qayb kale waxay ka shaqeeyaan sharciyada magaalada ugu waaweyn waxayna ka yihiin general engineer iyo managers way ka yihiin kulliyadan waxa lagu dhigtaa qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta building ka ama construction-ka oo qofka loo dhigayo minbiro looga soo bilaabayo inuu wax design garayn karo oo maxay aanay uu design dejin karo oo guri caadi oo dhameystiran uu dhisi karo waxa kale oo lagu dhigaa qaybta highway-ga iyo wadooyinka oo inuu wado qofku maxay aanay u toobaran yahay inuu dhisi karo waxa kale oo loo dhigaa qofka inuu maxay aanay wadada surveying ka qaadi karo waxa kale oo loo dhigaa qaybta environmental engineering-ka oo sida maxay aanay bii'ada u ilaalin lahaa sida solid waste management-ka inuu qashinka magaalada maxay aanay ka ilaaliyo kale waxa kale oo u dhignaa qaybtii maxay aanay urban planning-ka qaybtii urban planning-ka oo ay maxay aanay qofku uu concept ka haysto qaybka magaalada maxay aanay loo design gareeyo oo maxay aanay loo eego inuu design-kan magaaladu saxan yahay inuu qaldan yahay waxa kale oo u dhignaa qaybta geotechnical-ka oo arruntii qayb aanu haysano qalab lab ka ugu casrisan Soomaaliland oo maxay aanay jaamacadeeda qaybta Hargeysa oo qofkuna markuu baahdo heli karo waxana weeyaan qaybta ciidaha iyo sida maxay aanay loo analyze gareeyo iyo sida loo sheegay in ciidani awood u leedahay wax laga dul dhiso magacaygu waxa weeye Khadar Maxamuud Maxamed waxaan ahay heerka department-ka economics-ka ama waaxda dhaqaalaha oo hoos tagta kulliyadda guud ee ganacsiga iyo dhaqaalaha kulliyaddan ganacsiga iyo dhaqaaluhu waa ta ugu facaweyn leh jaamacaddan Gulis waaxda in branch-keeda Burco waayo waxa la aasaasay ilaa 2010-kii bishii 10-aad meel haatan ku beegan ayaa la aasaasay kulliyaddan dhaqaaluhuna iyana waxa la aasaasay oo aasaaskeedu ahaa 2014-kii bishii 10-aad meelaha ayaa la aasaasay waxa ka baxay difcado kala duwan hadda waxa ka baxaya difcadii labaad sanadkan ay ku jirnay 2018-ka bishii 10-aad insha Allah hadii Allah ilaaho marxalado badan bay kulliyaddu soo martay laakiin maanta falillahi alxamdu halkii ugu wacnayd bay taagan tahay waayo aqoonta ay ka baxda kulliyaddan ganacsiga iyo dhaqaaluhu waa mid isugu jirta theoretical iyo practical yacni wax itu soo taabsiya iyo tii in theory-ga ahayd ayaa isugu jirna had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa courses-ka semester-ka ardaydu ay qaadanayaan in aan ku kafar gareyno labada filood ee ugu horeeya theoretical in aan ardayda ku kafar gareyno oo aan ku siino labada bilood ee dambena practical in aan ku siino marka maanta waxaan ku dadaalaynaa sidii ardaydu wax cuntama aqoon khibrad iyo waayaragnimo leh ay u heli lahaayeen ayaan ku dadaalaynaa waxa kale oo aan kulliyadda ku soo kordhinay oo kamid ah workshop iyo tareerino iyo seminaaro ku tacaluqa courses-ka ardaydu ay qaadanayaan business-ka economics-ka management-ka la xiriira taas waxay noo suurta gelisay markaa in ardaydu iyagoo kulliyaddii dhiganaya ama base ka baxo dee suuqa aaday inay ganacsiyad yegleeli karaan waxa kale noo suurta gelisay ardaydu inay si yaro sahlan uga qayb qaadanayaan dib u dhiskii wadanka iyo horumarintiisi sida mashruucyada wadanka lagu horumarinayo oo kale ardaydii jaamacadda ka baxday baa badiyaaba ka shaqeysa community development projects ka dhigay jiraa lagu faraab badan leh way waxa kale oo jirta in ganacsiyad ay ardaydu suuqyada ka yegleelan iyagu ay soo dhiseen business idea ganacsigaasi uu leeyahay dabeytana bangiyadan magaalada ku yaala Burco qaar kamid ay u maalgeliyeen ama qaraabadoodu oo maanta midhihii laga goosanayo ganacsiyadkaasi ardayda ay yegleelan waxaan ku dadaalaynaa oo aanu ku soo dhaweynaynaa ardayda cusub ee sanadkan lagu soo biireysa aqoon ku dhisan had iyo jeer ah itus oo itabsi ku dhisan ayaan ku dadaalnaa hadii Alla ilaahdo waanu soo dhaweynaynaa dadaalkana insha Allah halkaas aan ka sii wadaynaa anigoo ah diinka kulliyadda ICT-ga jina Khadar Maxamed Cabdullaahi jaamacadda Gulis Burco waxa halkan aan idin soo gudbinayaa kulliyadda ICT-ga halka ay maanta marayso iyo halka ay ka soo bilaabatay kulliyaddani waxa la aasaasay 2012-kii iyadoo lagu aasaasay marka arday fara badan waxa marka baajkii koowaad uu ka qalantibiyay 2014-kii iyadoo waqtiga ay ahayd kulliyaddii ugu horeysay ee gobolka u soo baxda ICT-ya
oo markaa degree seeta ay ahayd waxa markaa ka baxay in ku dhow waqtiga arday fara badan ee sanadkii dambowdan 2015-16-17 iyo waqtigan hadda aan joogno oo 2018 ah oo badgkii shanad uu ka baxayo aan hadaan warbixin kooban idaga siiyo kulliyadu waxyaabaha ay qabato waa horta waa kulliyad practical u badan ee ardaydu waxyaabaha awoodda u yeeshaan waxa weeyaan ama awoodda u yeelan karaan marka qofku ICT-ga uu dhameeyo ama ICT-ga uu ka baxo waxa uu noqon karaa qof programming ah ama qof wax loo yaqaan networking ah marka macnihii programming marka waxa loo jeedaa qofku inuu sameyn karayo ama dhisi karayo barnaamijyada ay ku shaqeeyaan ama lagu shaqeeyo shirkadaha kala duwan haday noqoto mid online ah iyo haday noqoto marka mid desktop labadaba qofku wuxuu marka awood u yeelanayaa inuu noqdo qof iskiisagu isku maamula iskii u shaqeeya oo marka barnaamijyada uu sameynayo shirkadihii uu sameynayay dukaamadii bakhaaradii cid kasta oo markaa danaynaysa inay system computerized ku shaqeyso inuu qofku u diyaarin karayo ama u sameyn karayo barnaamij u gaara qaybta waa qaybta programming-ka qaybta networking-ka waxay kulliyadu u diyaarisay networking-kii basic ahaa ilaa qaybii advanced-ka ahaa inuu qofku uu diyaariyo network koowaad networki labaad ilaa markaas iskadii oo markaa qofku uu isku xuri karayo magaalooyin kala duwan iyadoo markaa intaba aynu ugu diyaarinay laabkii oo yaalaan qalabkii kala duwanaa ee lagu isticmaalayay networka haday noqoto routinkii switchinkii oo markaa inta badan ku bas garaysa system ku bas garaysa waxa aan noqonay jaamacaddii koowaad markaa si life ah ardayda u tusta waxyaabaha markaa tusaalan loo yaqaano Cisco systems-ka inta badan practical theoretically baa loo qaataa laakiin waxaanu soo diyaarinay qalabkii loogu talagalay inay ardaydu si life ah u practical ugu sameeyaan kulliyadani waxyaabaha aan u diyaarinay waxaa ka mid ahaa in baahiyaadkeeda oo dhan oo hadday noqoto macallimiinteedii oo markaa lecturers ku habboonaa haday noqoto practicaladii ay ardaydu qaadanayeen iyo meelay ku qaadanayeen dhammaantood waxaa markaa aanu u sameynay meelay ku habboonaa inay mid walba hawsheedii ay halkeedii noqoto kulliyadani markaa waxay ku guuleysatay inay soo saarto ardayda gobolka maanta ka shaqeysa IT-ga haddaan tusaale ahaan booqtaan shirkadda weyn ee Somtel ama Dahabshiil Group haddaan dhahno technically ardayda markaa maanta ka shaqeeya IT-ga ahi waxa weeye waa ardayda jaamacadda ka baxday haday noqoto Telecom community committee weyn markaan soo qaadano IT manager-ka iyo cidda IT-ga haysata iyo dhammaan dadka IT-ga shaqeeya intooduba waa ardaydii ama source-kii jaamacadda soo saartay taas markaa waxay noqonaysaa example ayay u noqonaysaa in macnihii waxa la qabanayo iyo wax la taaban karayo inay kulliyadii markaa ay soo kordhiso marka waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa ardayda sanadkan soo baxaysa maadaama information technology-gu ama ICT oo ah information communication technology-gu maanta adduunku uu si socdo technology inay ku soo dhawaadaan oo markaa ay kulliyadii ay u furan tahay diiwaangelintii ay u socoto